asalaamu calaykum wraxmatullahi tacaa wbarakaatu maalin nagsan daadayaa meel kastoo dunida nagal socotaan waa maalinimo abisha juunsanada u qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaann waxaa kamida madaxdii afrika ee guud ahaan udhaqaaqay inay dhexdhexaadiyaan labada dhinacee ukrain iyo wadanka ruushka oo la kulantay madaxweyne putin iyo arimo la yaab leh oo ay kala kulmeen madaxweynaimadaxweynaha wadanka koonfur afrika oo fariin isaguna dhankiisa ka socotay la wadaagay madaxweynaha dalka ruushka gudoomiyihii gobolka hiiraan cali jeyte cismaan oo xilkii laga qaaday iyadoo la ogyahay in uu guud ahaan qeyb weynkaha la dagaalanka kooxaha argagixisada al-shabaabka iyo sababta keentay haatan in xilka laga qaado gudoomiya cali jeyte ayaaneegi doonaa iyo arimo faahfaasan oo ku saabsan xilka aadistaasiiyoweliba waxa uu kaga jawaabay cali jete xilka qaadistaasi lagu sameeyey omalilann waxay bilowday qaab cusub oo dagaalka magaalada laascaanooda iyadoo guud ahaan doonaysa in dagaalkaay kawecato oo waddo kale haatan ay u marto inay joojiso guud ahaan ama ay dib u hanato magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo gacanteeda ka baxday lix bilood ka hor haddaba qaabkan cusub ee somaliland ay doonayso inay mar kale kusoo ceshato magaalada laascaanood ayaan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kalo faafaasan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saxib soo dha bilonay wararka ka imanaya gobolka hiiraan ayaa waxay sheegayaan in gudoomiyihii gobolkaasi cali jeete cismaan xilkiilaga qaaday ورقد كسوة بحذية مدحينها هي ali gudlaawe ayaa xilkii looga qaaday gudoomiyihii gobolka hiiraan cali jeyte cismaan oo horboodayay duulaan culus ama guud ahaanba bilaabay duulaankii ugu horeeyay e kooxda argageexsyada ee shabaabka looga hortago waxaana gobolka hiiraan uu ahaa mid hormuud u ah la dagaalanka kooxaha argagexsada ee shabaabka waxaana mar walba niyadda dadka kusoo dhacayay in cali jeyte cismaan uu horboodayey guud ahaan gulufkii colaadeed ee ugu horreeyey ee kooxda argagexsada ah lagaga horyimid waxaana gulufkaasi uu sababay in hirshabeelle meela badan oo kamid ah kooxdaasi laga saaro islamarkaana hirshabelle oo ahayd gobolka ugu xoogan ee ay kooxahaasi joogaan haatan ay e noqotay gobolka ay kooxahaasi kaga sugan yihiin dhulka aadka u yar marka laeego maamul goboleeyada dalka oo marka laga reebo maamulka puntland inta kale gobolada dalkaamaguaamaamulgoboleeyada dalka hirshabele ayaa ugu yar oo kooxdaasi aragixisada meelha ka haysato ayaadu koobanyiiiwaxaaalausuustaa in markiiuu bilaabaya cali jeyte cismaan duleedka magaalada beradweyne ay kooxahaasi aragixsadu joogeen hadaba ninka waxaasoo shaaa qabtay sababta looga qaaday xilka ayay dad badan isweydiinayaan balse waxaa guud ahaan xoga soo baxayaoohooseay sheegayaan in cali jeyte cismaan uu ku fashilmay dhanka maamulkaah iyo weliba isku wadista dadka gobolka hiiraan wadadega waxaana taasi ay keentay in kalashaki iyo weliba dagaalo sokeeye laga cabsi qabay inay ka bilowdaan meelo kamid ah gobolkaasi hiiraan arintaasi ayaa keentay in cali jeete xilligan xilka laga qaado magaalada beledweyne ayaa maalmahanba waxaa kasocotay saansaan colaadeed oo u muuqata in dadka wadadega gobolkaasi hiiraan ay aada u dhaliishan yihiin habka maamulkaah ee gudoomiye cali jeete cismaan madaxweynaha <muchas> hirshabelle cali gudlaawe ayaana qaatay go-aan ah in uu xilka ka qaado cali jeeta islamarkaana uu u magacaabo xilkaasi sufurow oo haatan la filayo in uu hogaamin doono guud ahaan wejiga labaad ee dagaalka kooxda argixisada e al-shabaabka iyo weliba maamulka deegaanka ama gobolkaasi hiiraan haatan waxaa loo arkayaa in muhiimada ugu weyn ay tahay e gobolkaasi hiiraan taalla maamul iyo weliba in hogaamin isku wadi karta dadka la helo haddii taasi lawaayan ay noqon karayso in mar kale halkii laga yimid dib loogu noqdo waana sababta keentay in cali jeete xilkaasi laga qaado oo loo arkayay in aanu dhanka hogaaminta ku fiicnayn marka leego dagaalka iyo weliba guud ahaan abaabulka ayuu ku wanaagsanyahay cali jeete balse isku wadista dadka iyo weliba in la jiheeyo oo dhanka maamulkaah guudahaana laisku wado xaggaasi waa uu ku liitay sida dadku ay ama dadka deegaanka qaar kamid ah ay caddeeyeen si kasta ow xaalku hadaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan sida uu ogolaan doona cali jeete cismaan oo muddo dheer hor boodayay maamulka gobolka hiiraan islamarkaana haatan si kadiisa xilkaasi looga qaaday balse waxa ay xoguu intaasi ku darayaan in cali jeete loo balan qaaday xilal kale iyo weliba in maamulka hiirshabelle laga siin doono xilal kale balse haatan xilkaasi uu soo baneeyo waxaana kahor intaan xilka laga qaadin la sheegay in lala wadaagay warkaasi xilka qaadista ogaa haatanna uu ku qanacsan yahay in xilkaasi laga qaado oo mid kale oo maamulkaasi hiir shabele ama dowlada federaalk ee soomaaliya looga dhiibo islamarkaana xilka gobolka hiiraan uu yahay mid wareegta ah oo kolba qof loo magacaabayo bulshada gobolka hiiraan ku dhaqan qaar ka mid a ayaa cabashadaasi gudbistay oo sheegay in aanay la shaqayn kara guddoomiye cali jeytil waxaana loosoo magacaabay cabdulaahi axmed maalin sufurow oo horey u ahaa siyaasi deegaanadaasi kasoo jeeda islamarkaana aada looga yaqaano gobolkaasi hiiraan waa tahay haatan anegno somalilan waxaa somaliland ay bilowday qaab cusub oo ay dooneyso in gobolkaasi soo lama gaarahaan magaalada laascaanood ay dib ugu soo ceshato dagaalkii iyo weliba istiijiidkii muddada dheer ka jiray magaalada laascaanood ayaa waxaay somaliland u aragtay in aanu noqon karin xalka kama dambaysta ah ee magaaladaasi lascaanood ay ku hanan karayso waxaana haatan somalilan ay u dhaqaaqday dhanka inay hesho qaar ka mid ah dadka gobolladaasi sool kasoo jeedaa oo guud ahaan ku raacsan qadiyada iyo weliba somalilan in ay kasii mid ahaadaan waxaana taasi ay keentay in odayaal dhaqaameed kasoo jeeda magaalada laasacaanood ay ku dhawaaqaan inay xilkii ka qaadeen garaad jaamac garaad ismaaciil oo ka mid ahaa garaadada gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood garaadkeedaaha oo dadka dega magaalada laascaanood guud ahaan garaad u ahaa ayay sheegeen inuu xilligan ka weecday inuu dadka deegaankaasi oo magaalada laascaanood uu hogaamiyo oo uu u horseeday dadka magaaladaasi inay dhibaatooyin waaweyn dhexda ka galaan oo qax iyo wliba rafaad badana waaana sheegeenodayaahaasi iligan loo sii dulqaadan karanin garajaamac gara ismaaciil oo la xidhay dadkiisa doonaya ina dhibaateeyaan oo ka qixiyey magaaladoodii meelo kalena kayimid ilmahooda iyo carurtooduna ay meelo kale u joogaan waa si dadkaas hadalka digeen ama guud ahaan odayaawaxaana ay sheegeen inaanu sii hogaamin karanin beeshaass degta magaalada lascaanood oo ay xilkii ka qaadaya iny u bahan yihiin nabad iyo weliba xasilooni ay caruurtooda iyo dadkoodu ay ku noolaadaan islamarkaana aanay sidan u qalmin dadka magaalada laasacaanood ku dhaqan waxa ay sidoo kale sheegeen amatibaaxeen in haatan dadka horboodaya dagaalka magaalada laasacaanood ee duubabka waaweyn u xidhay inay yihiin kuwo ilmahooda iyo caruurtoodu ay si nabad iyo xasilooni a ugu noolyihiin meelo kale doonayana in magaaladaasi ay rabshad iyo dhibaato dhexdeed kagasii jirto waxaanaay sheegeen arrintaasi inaanay sii soconaynin oo haatan ay go-aankaasi qaateen garaadkaasina haddii uu ka soo noqon waayay go'aankiisaasi iyo weliba ku-xidhashada uu ku xidhay dadkaasi inay xilkaasi ka qaadayaan xilkuna uu yahay miday iyaga u dhiibteen ee aanu ahayn mid u sida uu doono ka yeeri karayo waa siday odayaashaasi hadalka u dhigeen tani ayaa waxaa ay ka mid tahay guud ahaan dadaallo ay somalilan doonayso inay dib ugu soo ceshato magaaladaasi laascaanood waxaana la sheegay in somalilan haatan ay dadka gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood dibu xasuusisay noloshii iyo weliba nabadii ay ku haysteen magaaladaasi laascaanood rabshadihii yaraa ay ka dhacayayna ay yihiin kuwo la xallinayo wax walba oo horey uga xumaaday somalilanna haatan la xallin doono oo somalilan ay guud ahaan dib u eegi doonto loona baahan yahay in iyaguna ay kusoo noqdaan soomalilandnimada oo magaaladaasi iyo weliba xasiloonideeda ay kala shaqeeyaan ciidanka iyo somalilanba waxaana ay sidoo kale sheegtay somalilan ama guud ahaan ay dadka magaalada laascaanood xasuusisay in haatan qorshaha socdaa uu yahay in magaalada laascaanood lagu daro maamulka puntland islamarkaana aanu jirin guud ahaanba maamulk khaatumo lagu magacaabo halkaasi laga sameyn doono waxaana ay dadka magaalada laascaanood u sheegtay inay noqon doonta arrintaasi kudka guur oo qanjo u guur oo guud ahaanba dadka magaalada laascaanood dhibaato kale ay halkaasi kala kulmi doonaan marka la isbarbar dhigo somalilan iyo puntlanda dhanka horumarka iyo waliba dowladnimada ay dhanka somalilan kaga fiican tahay waa sidaa ay somalilan haatan dooneyso inay ku qanciso dadka magaaladaasi laasacaanoo degay akhyaarta sharafta leehowda nagala socoto u taniya kulanti dambe nabadgelyo